laakiin waxa mucjiso igu noqotay habeenkii asagoo igu qoslayay madaxiisa laaxay oo dhaseexo orodo wada kaftanay aan qolkaygii aan dhanka awoo aniga aan aaday asagana dhanka ayeeyo ama aan hooyadii saad uba taqaaniin uu dhankiisa uu aaday habeenkii markuu seexday subxina aanisiydii ay tahay waa taqaana odayaasha waxay ka jireen markii salaada subax kadib ay libistaan salaada subax markay ka baxaan ee shaqada aadi jireen marka aabo aniga qolka ayeeyuu jiifay anigana qolka waxaan jiifay awoowe jingadii marka qol jingadu ahaaye jingadu aabu ku soo dhacay markuu salaama naqsado salaada ka baxay waxaan maqlay ashhadu an laa ilaaha ila allah jingadii udhaceyso fiir uu ku dhufanayo iyo ashhaadkii markaasaan anigii indhaha waan hurdo fududahayo nin waxaa ah mar walba awowihiisu curiyaana qol ku haayo waad ogtahay qofkaas wuxuu u baahan yahay maanta oran inaad u kackacdid hurdadii sidii iiga suushayo indhihii tartiib u kala yara qaaday markaasaan haddana maqlay ashhadu an laa ilaaha ila allah iyo jingadii jubka yeelayso waa yaabay waxaas dhaqaa mar walba ku salaad u taagaya haddii uu aadaami jir ama aadaan kartaa haddana sidoo kale saddex mar markuu ku dhuftay ayaan orday oo qolkii ayay galay aabo meesha ku arkay wiil kale walaalkii ah cabdisaaq nalaalkaan ka salaamaya isagana ayaa markaas ana ku ordo hurdada aan ka kiciyey aabo meesha ugu imaanay garab qabanay kiciyuu dhahay biyo isiiya banaanka u bixinay sida caadada aheedba salli iyo berkin meesha u dhignay waan yaabanaa waxa aabo markaas ku dhegan uu aabo la taahayo aabo wuxuu ahaa qof aad iyo aad u xoogan diyaarsan aad u dhisan caafimaad qabay waa yaabanaa marka wax aabo intaas xanuunka gaarsiinay oo weliba deg dega ah aabo ugu dambeyn gaari ayaan qof deriska ah lagala soo orday marka walaalkayo waxaa dhacday in aabo markaan adiga afar qof aan ku qaadnay oo aan gaariga saarnay ayaa waxaa dhacday culays fara badan aniga dhankaygana waan dareemay in waxaaba la itoosaba aabo uusan sii noolaanayn markuu gaariga lala sii cararaayay anigana markii aan kheelo afka ku dhuftay markaan kheeliyey aan aadka u kheeliyey oo aan niyadeedana aan ka dhaadhiciyaba aabo inuusan naf iigu soo laabanaynin ayaa meeshii miilka iigu dambeysaba waxaan soo kacay aabo waxaan uu markaas la sakraaday waqtiga wuxuu ahaad salaada subaxii ahayd deetana waxaan soo kacay aniga oo aan soo laabtay gurigoo aada loo wada buuxo rag iyo dumarba ay wada buuxaan saacaddana ay tahay adiga shanta saac duhurnimo meelahaas aabana weli loo dhowaan waayo ayeeye ayaaba diidaba in aabo markaas loo gacan qaado ama loo dhowaado mise meydkiisa la dhaqo ilaa aniga aan kasoo naaxo oo aan kasoo kaco asaga yaraanka ayaa marka aniga yaraan ayaa guriga u ahaa ayada ayaad jeclaysatay in aan aabo aniga isku dugo saacadda aan ka furo afka u daboolo indhaha aan u daboolo ugu dambeyn waa liila taliyey rag waaweynoo meesha jooga ila hadlay aabo waxaa lahay liyo markaa nin weynaan noqotay isaadkee aabana waxaa ku timaaday geerida laga duceysto mootulfajada ah isku day ayeyin inaad sabar siiso ayeyin hadalkeeda qaado ayeyina gees u bixi gurigana ragga ha loo banaya aabo si u dhaqaan aabana u tegay ayey ii ogolaatay saacaddii ka furay isku dugay indhaha u daboolay afkii u daboolay labada lugood isku aadiyey ugu dambeyna rag kale ay hoosha galeen anigana ayey aan meesha ka waday aabana meeshaas ayuu ku tegaa daxfiido waa gartay allah u raxmado haddana waxaa dhacday arrin kaloo ayada laftigeedu maaragtay xanuunkeeda lahayd oo ahayd in wiil walaalkaa ee muqdisho dhexdeeda lagu jiray oo lix xabadood ay ku dhacday dabadeedna uu geeriyooday oo waqtiga aabo uu geeriyooday isaga ay u dhexeeyeen laba ilaa saddex isbuuc arrintaa laftigeedu arrin xanuunu ayay ahayd nin yar baad ahayd welina dhallinyaraa tahay culays fara badan baa kusoo food saaray laba tiir oo waaweyn baa kaa baxay dhab ahaantii ayadana waa midda aan aadkaan ula yaabanahay adda xafiidoo sida iskugu soo aadeen aabo marka aan soo duugaynay oo aniga laftigeyga aan sabri waayey dhacada ilaan aabo markaas anaala joogo yarka kalena guri kalu lahaa ayoweyn wuxuu ka mid ahaa raggii godkaba aabo in la galay carada u dhoodhoobayay madax u saaray mase dadka ay u dhidhiibayeen carada in la dhoodhoobo markaas qofka meydka ataakada looga dhigayo qofka aabihii gacantiisa ku duuga ayuu ahaa isagana axmed aadan cali allah u naxariisto lix xabadood ayaa ninkaasi aabo ku dhacday oo anigana aan la yaabay oo aan aamini waayo markiina lasoo wacay ani yar kaloo walaalkii aan isla joogno subaxi guriga ayey aan ku haynay awowe na la leeyahay ninkii walaalkiina aan halkaas ayuu yaalaa meydkiisii aniga waa aamini waayey gabar baa walaashayga meesha ka carartay walaalkiiyaa meesha ku cararay mootooyin gaari la wada qaatay la wada baxay aniga waa aamini waayo mayaan dhahay macquul ma aha oo ma dhici karto
way waan aad ma u yaraa haddana ma aaminsaneyn in hal famil ee labo qof marka bixi karto degdega weliba macquul ila noqon weysay waa iska soo kaca waan qubaystay wax caadiya iska dhigay ilaa abuu iga soo waca walaalkii kale markuu guriga ka cararay oo meedkii walaalkii indhaha soo saaray isaga xabadaha ku yaalaan kadib markuu soo waca walaalkii isagana uu oynaya ilaah waa run meedkiisana halkaas u yaala aad baan u naxay meeshii aan ka orday meedkiisii aan dul tegay meesha askar fara badanaa dhoobneed faamilka qaar waa loo diiday inay arkaan isaga meedkiisa laakiin anigu waa ka biyo diiday waxaan go'aansaday ilaaba inaan arko meedkiisii inaan arko indhaha aan saaro waan ku sabro waan iswaalay aada isku waalay askartu waxay dhaheen yarkan aad u yar yahay ninkaana xabado fara badan ku yaalaan waxaa laga yaabaa haddii uu meedkaas indhaha saaro in uu saso isagana markaasi si naxdin leh naftu uga baxdo ayagoo markaa sharciga qofka bini'aadamka ilaalinayaan waa ka biyidiidi waa isaadkeeyey waxaan xusuustaa in nin askariya jarnaal ah uu garabka inuu iga qabto dhaa soo daaye inuu dhahay muu adkeysan kartaa walaalka oo xabado ku yaalaan uu miida inay indhaha saaro haaoo adkeysanaya meeshii u geeyey karfantii u dhiig la-aan ka qaaday garabkiisii labadiisa gaboodaan qabto waa caadiyan u istaajiyey waan ku sasay waan ku naxay waan ku qayliyey waa liga fujin waayey meedkii isagana axmed aadan cali isagana halkaas ayuu ku dhintay allah u naxariista saxib waa gartay waxa kaloo jira qaybtan tacsiyadaas geeridaas tugajooga aan jeclaa inaan kusoo gabagabayno qaybaha kale aan u gudubno waxaa jira sidoo kale ayeeye iyo awoowa laftigoodu inay muddo kadib geeriyoodeen ayna isku dhowaayeen ayeeye iyo awoona laba qof ood aada ugu dhoweyd bay ahayd waxaa kaloo aan la socdaa in aad ahayd qof baari u ah oo mar walba raaligelintooda ku dadaali jiray maadaama ay yihiin waalid dad waaweyn ay ahaayeen waxayna tusaysaa xaqiiqatan aadba yaraatid oo dhalin yaraatide inaad garanaysay maaragta waajibka ku saaran in waalidka loo baari falo bal soo dhawow geeridooda laftigeedu saameyn bay kugu lahayd adiga reerka intiisa kaleba soo dhawow si fiican maasha allah walaalkay amaasanta daxfiido sax waaye waa arrin ayagana mucjise ah wallaahi o bilaahi watallaahi waa la yaabay ayeeyo iyo awoona ayagana dad waayeela ayay ahaayeen laakiin waxba kama aysan dambeynin aabaha iyo walaalka iga weyn muddo yara ayagana u dhexeysay waana midda sababtay in aan markaan awoowo isagana garabkayga uu ka baxay ayeyana garabkayga ka baxday in riyada markaas anigana nolosha aan ka lahaa in aan sii ambaqaado oo aan sii wato